شرح مدحوينة فوسية يوسف حاجي آدم استوان قلسة إيه قاتل الشهادة شرحني مدحلك مدحوينها الصومالي حلبان فوسية يوسف حاجي آدم هذا الكوبان كتشيسي قبت الشهادة قاتل إيسي حلبان هذا كعصت إيني سيان عدك كالسوني ده وحين حلبان هذا قبلها وقباغض إيني عدك سيان سيان وضا ده كورو قادة سبحان ما أنت آدي آدم وفرح سنهي إلهي مهدي ويعني إنان قاتل شهادة دي مشرحني مدحوينها وحان وقوم هاد نقيا guddidii nala shaqaysay ee sida wanaagsan nala shaqaysay imaanta shahaadadan guddoonsiisay waxaan ilaahay ka barayaa doorashada guusheeda waxaan ilaahay ka barayaa umada Soomaaliyeed inay degto nabad hesho dumarku waxay yihiin nabad deganaasho xasilooni waxtar horumar waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan saxaaladda uu yahay ay wax ka bedelaan codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo haddii aanan soo bixin insha allah qofkii hela ayaanu maxayta garab siin doonaa waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaareen guddoomiye waxaa noo soo baxday haween ah haddii aanan hore socodkaa samaynina soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa marka waa inaan wax ka wada bedelnaa isdiiwaangelinta iyo shahaado qaadashada ayaa gashay maalintii labaad waxaana ka xusi karnaa madaxweynayaashii hore ee dalka sheikh shariif sheikh axmed xasan sheikh maxamuud iyo ra-iisul wasaare hore ee dalka xasan cali khayre waxaana saacadaha dhow la rajaynayaa inay qaataan kuwa kale marka ay buuxiyaan shuruudaha aan abdalmar ismaaciil telefishinka star muqdisho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed